بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين جاوريرك السياسات اي بنت لين كجرة ايانو كسو قادن دونا موقال كان دقايستياشا اي داوضا ياشا قيمة اي قرد وين لهاو ميلو البود الدنيا دكا جوكتان كسو دوادا SMC بنت لين سيداد اكتهين سعيد عبد الله الدني وحو يري وان تنازلي انو كحن او كنية جبسن شعب كان انو اقلين قوان قداد بان قاطي وحان اقلادي ان دورشادي قفي عودة عن كلابتو اسلامر كاسنا دورشادة تراها لحدن اي لحدن انا ونقلنو لحن وحان ساري دونا لحدن اي لحدن حل ديبان حورتا يي داني اوغو جرتا يي خسارة اوغو جرتا قضو كاسوان ايج دونا بلس لكن قوان كان او قاطي سعيد عبد الله الدني تدك قار وحيدين وا قوان جيسي نمو qaar waxay dhahayn qiyaana ku jirta qiyaanada ku jiri karta ayaan hormarinayna waxay leeyihiin hadii doorasho tarihi la aadaayo maxaa ku jaban hadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo baarlamaankiisa oo dhan ay wada baxaan isla markaana baarlamaan cusub la soo doorto oo qabaailka baarlamaan cusub ay soo doortaan siday caadadu ahayd maxaa ku jaban maxaa keeni kara إن بارلمانك هذا كان جوجا وجوجو مدحوينه إيه مدحوين كحجينا إسلاميجو أي دورتان مدرسنا ده أي فنيان مركز كذب أي يجو دورشة معنيه جلان مدحويني إيه مدحوين كحجين كي أوجوجا ماشى عصي وحيله يدك قاركي سعيد عبد الله الدني أولاد دجال ما يا حسن شيخ محمود خيانه دجيجي أه بارلمان كان إنا يسوي إسفهمين هل كقاركودنا أي ليهين وردني بارلمانك ولا جلو ريجي وما عضينا يعني لكن ورك بدن وحيلين دني بارلمانك واسفهم سين already يجو هذا وحيلين أنا جو أنا توجينا ويب عبد يمبا أنا جا حالا ندين شغل لكن يجا أفكو ذك عضينا يعني وأنا ندين شدي دونا أنا جو أنا توجي دونا إسلامك أصلا دور شقق في عد بل عادي أو حال عادي يا دور شذا ترها لحدن يلحد حلبان يا لا عادي marka dadka qaar waxay leeyeen saciidani waa geesi oo badbaadiyay Puntland inay xabada ay ka dhacdo sidoo kale jooga siyaasadeed ciyaaraya oo Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ula dagaalamay oo ay adag tahay Xasan Sheekh Maxamuud in meeshaas uu wax ka gooyo halka qaarkii ay leeyeen uu banjaray si kastoo ay ahaataba waxa ajeeb noqotay marka baarlamaankii uu joogaya madaxweynina uu baxaya ku xigeenkii uu baxaya isla baarlamaankan ayaana markaysay doorashada labada masuul dooranaya qodobkaas isaga waxa dadka siyaasadda ka faalooda ay leeyihiin dani ayaa ciyaaraya markaysay macnaheey qamar siyaasadeed oo adag amma ka tanaazulka qof iyo cod sida xaqiiqada dad fara badan oo u dhashay Puntland aad iyo aad bay uga caraysan yihiin wayna niyad jabsan yihiin waxay ku doodayaan dadku sidee nagu qaban kartaa tusaale ahaan gobolka bari oo kale dadka degan waxay leeyeen sidee nagu qaban kartaa in kuraasta kursiga ugu sareeya Puntland saddex jufo oo markaysay macnaheey walaala ah kaliya ay iyagu ku tartamaan oo isku xishadaan tarahan la sheegayo waxay leeyeen waa Cusmaan Maxamuud waa Umar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud Cali Saleeban oo bari degan oo adeerkooda xitaa macnihii chaanis looma siiyo ugaar saleeban haba sheegin oo si waaqroon macnihii oo gaariwaa iyo gobolka bari miisaan ku leh iyaduna waxa weeye warkeeda ha sheegin warsangeli ha sheegin warkiisii waraaba sheegaya warsangeli iyo garxajis sanaag iyo burco ayayba maamul goboleed doonayaan inay ka dhistaan isaaqi qaarkiina garxajis baraha bulshada laga heli karaa iyagoo arrinkaasi wada marka يعني dul bahante madaxweyne ku xigeen ayuu hadda haystaa bunt halka macnihi uu ka haysto Somaliland faraton yani gudoomiyaha baarlamaanka awlna Cabdirasaaq Qaliif uu ahaa marka waxay leeyihiin dishisha aaway ma dhiban aaway ee markayse Carab Saalax aaway oo markayse qabiilaadkii kale daanweyne amaanle igad gumasore idafacle يعني كسكي قبي دكي شحل الدقاي علي جبرائيل يا وبنايه
إلين مجرتين كوحة لذا وبنية أوي سو ما هين محني قبيلات كان ترادة بضان وما أركي سي بنت لاندقن حق مالي ميا لبعطان إي أفر سنة دول ما لبا قبيل كلية إسكو عش سدح قبيل كلية وهل أضي دلي ميا كرسي كان ضدك كلو حبكو مالهان ميا مركا ضدك هادا وحيليين أنه وهدان هرير باري وانقوئينا ننول بحطة شدو بو قاسة تاغن لكن قارنا وحيليهين ما أركي سي ماشان بقر برهان باتاليا بقر برهان وحو يرهدو أيا لقود بفايلي سيكستوي أهاتبا تنازل كسعيد عبد الله الدني إيا بارلمان كان أو ليرو وچوغيا إسلا إساقا مدحوين الدورانيا وحاددك أدرس سياسة إليهين وسياسة علوس ودقي سعيد عبد الله الدني لكن dadkii degana Puntland reer bariga baa ugu horeeyaan waxay taageeyeen nooma cuntanto juha oo isaguna ah wasiir ka tirsan dawladda Puntland isla markaana uu ololeynayay arimaha doorashada qof iyo cod in tarahan la bedelo dimuqraadiyadda rasmiga la qaato waxa uu soo qaatay markayse go'aanka qaraar mar hadii lagu heshiyay markayse macnaheedu waa guul laakiin waxa laga dareemi karaa qormadiisi inuu san ku qancsanayn oo qof iyo cod macnay uu doonayo sida shacabka badankii ay doonayaan Puntland waana ninkii ku caanbaxay geedi caana leh hadaba baarlamankii oo ka hadlaya waa baarlamanka Puntland oo ka hadlaya soo dhaweynta ayaan eegi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo ee ma arkayse macnay go'aanka isimada waamada gudiga meesha dhulbaante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland inaga waxaan ugu waajiba lifaaqi ma soo saari karno waad ogtiin oo wax ka bedelkii dastuurka ayuu raacay sidaa daraaddeed gudigana waxay isku hawleen in xal siyaasadeed ay u helaan caqabadaha taagan sidii waddanku doorasho u gelin lahaa dimuqraadiyadiina loo badbaadin lahaa waad ogtiin dimuqraadiyadda 400,000 qof ay isdiiwaan geliyey saddex sodon degmo ayaa lagu codeeyo doortay saddex degmo ayaa arsan dalku wuxuu rabaa inuu hore u socdo halka uga sii dhaqaaqo si aanay dimuqraadiyadda u burburin hore loogu gudbo xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kubeeyey waa maqnayseen xalayto aynu u hadlay wuxuu yidhi lix iyo lixdii ka horaa loo noqonayaa baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa lifaaq aynu inagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto haddaynu soo saari karno mar hore baynu hawsha dhamayn lahayn oo halkaaba may soo gaadheen guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin dimuqraadiyadiina hore usii socon karin in xal kale oo bal wax lagu xalilo la keeno go-aankan sidaas u ka yimi mudanayaal sharafta badan waxaan ka codsanayaa in go-aankaas aynu meel marino si sideedii jeerweli 2024 doorasho dalka aynu u gelino iyagoo ka waayahay codka aad dhageysateen waa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland oo u dhashay Warsangeli sida aan qiyaasayo oo ka hadlayay tanaasulka madaxweynaha Soomaaliya iyo isimada go'aanka ay soo saareen kaasoo ku astaysan 8 bisha January 2024 in la aado doorasho yacni madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen oo 66 xildhibaan ee taraha ah dhulbahanta wuxuu ku leeyahay 17 xildhibaan waxaana xusid mudan in markii la yidhi waa la idin aqoonsanayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii wasiirka arrimaha gudaha fiqi uu soo saaray warqadaasi in ay yiraahdeen dhulbahantaha firdhiye u hoggaaminayay iyagu in ay diyaar u yihiin in aysan qayb ka noqon Puntland ay gooni uga istaagaan doorashada taasoo muran badan dhalisay isla markaasna yacni natiijada ka dhalata hadda ay noqotay in tarihi loo noqdo si awood qaybsiga wareer badan uusan ugu imaanin haddaba dani isimada iyo baarlamaanka jahawareerka siyaasadda ee Puntland ka jira halkaas ayaanu ku soo koobi doonaa
دردارن كان وحوي عمل كان إلهي درتيس وقبو محايا لم يكادوا عمل فليس درادي إيبه وأركا يا سهيدنا بطسو سفرك ودريا حمول كان إسكير كابد لفول دونا ميت أدق ويان نفتان ليسو ديبه ليس مسينا موقال كان موقال كحيقا كور هدينا لكالقاتو بلانتان دو حوي ولا ليال إنان كوكولا نحاوت كي النبي محمد عليه الصلاة والسلام فردوسم